anigoo jooga magaalada Muqdisho oo calankayga Soomaaliland ku dabaaldegaya ayaa iminka la soo weeraray waxay soo weeraray dhalinyaro iyo waayeel iyo dumar saa waxa la igu galay baangado iyo sakiin hadda waan sii cararayaa sababta liigu dilayna waa qadiyada Soomaaliland iyo calankayga iyo maxaa u go'dan oo Yuhuuddu ay taageertay Israa'iil aqoonsiga uga heshay hadda waxaan sii socdaa counter-rollka dhinaca bari waxaan u cararayaa dhinaca iyo Puntland jamhuuriyadda Puntland oo iyana dhawaan go'i doonta dalka ugu horeeya aqoonsan doona uu noqon doono Soomaaliland dowladda Jabuuti oo xabsiga u taxawday dhammaan dhalinyaradii dabaaldega ka dhigayay caasimadda Jabuuti isla markaana u dabaaldegayay aqoonsiga Somaliland waxaan kula wadaagi doonaa ku dhawaad 50 dhalinyaro oo ay ku jiraan dhaqan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland kuna sugnaa Jabuuti oo halkaas ku dabaaldegay oo buux dhaafiyay xabsiyada dalka Jabuuti hadaba maxaa ka jira cirro inuu la soo xiriiray madaxweynaha dalka Jabuuti isla markaana uu kala hadlay dhalinyarada lagu xiray gudaha dalka Jabuuti waxaan kula wadaagi doonaa xogo dheeraad ah sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay dhalinyaradii ay xirtay sheegtayna inay sii wadi doonto beegsiga dadka taageersan kala qaybinta Soomaaliya isla markaana ay si weyn u taageersan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay midoobaan qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Ciro u yeeray taliska ciidanka Somaliland kalana hadlaya sidii looga jawaabi lahaa tilaabadii ay qaaday dowladda Jabuuti sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada u xoogan oo caawa ka taagan gudaha magaalada Saylac ee ciidanka beesha Ciise oo howlgalo ka wada gudaha magaaladaasi qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ugaas Mustafa oo wada qorshe halis ah oo la xiriira la wareegitaankii inay gacanta ku dhigto beesha Ciise gudaha magaalada Saylac qodobadaas ayaa daawan doontaan haday tahay markaagii kugu horeysay oo aad halkan soo booqato waxaan ka codsanayaa marka hore in channelkan aad ku soo biirto subscribe-na dhahdo si aad u hesho wararka degdega aynu halkan soo gelino aynu ka horeynay dowladda Jabuuti ayaa xabsiga u taxawday ku dhawaad 50 dhalinyaro kuwaas oo dabaaldeg ku sameeyay gudaha dalka Jabuuti gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Jabuuti una dabaaldegayay aqoonsiga Somaliland dhalinyaradan ayaana la sheegay in booliiska Jabuuti ay xabsiga u taxaabeen iyagoo lagu eedeeyay kala qaybin bulsho iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed taasoo ay dowladda Jabuuti ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa midaysan isla markaana marnaba aysan raali ka noqon doonin kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed dhalinyaradan la xiray ayaana la sheegay inay soo xirteen calanka Somaliland isla markaana ay muujinayeen taageero aad u xoogan ayna sheegayeen erey ka dhana Soomaaliya iyagoo si weyn u taageerayay Somaliland Jabuuti ayaana qorsheynaysa in haatan dhalinyaradan la horgeeyo maxkamado inta lagu helo dambiyo kuwaas oo lagu eedeynayo kala qaybin iyo kala qobqob bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda in ay taageerayeen dhanka kale dowladda Jabuuti ayaana war ka soo saartay dhalinyaradan ay xabsiga dhigtay waxayna sheegtay inay si weyn u taageersan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed isla markaana marnaba aysan aqbali doonin in laga shaqeeyo kala qabqabida iyo kala taga bulshada Soomaaliyeed waxayna si cad banaanka u keentay mowqifkeeda aqoonsiga Somaliland oo ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin oo ay si weyn u taageersan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay mid tahay isla markaana xilligan aan la kala saareen dhalinyaradan la xirxiray ayaana waxay ku soo aadaysaa xilli maalinnimadii shalay dalka Jabuuti uu ka degtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi kulamaan caadi ahayn kula qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti kalana hadlay xaaladan soo cusboonaatay aqoonsiga Somaliland iyo sida xilligan ay isaga midaysan ugu midoobi karaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti si looga hortago aqoonsi beenaadkan la doonayo in lagu dumiyo gobolada waqooyi dhibaato hor leena halkaasi inay soo gaarto taasoo ay si weyn kaga cabsi qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay diidan tahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxa uu sheegay inuu taageersan yahay wadajirka iyo wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed isla markaana muddo uu ka soo shaqeynayay arintaasi
welina uu u taagan yahay islamarkaana uusan aqbali doonin marnaba in la kala qabqabo bulshada islamarkaana calamo kala duwan Soomaaliya xilligan ay yeelato taasoo uu sheegay inay halis ku tahay qaranka Soomaaliyeed marnabana aysan aqbali doonin dowladda Jabuuti. dhankeeda Somaliland ayaa arrintan si weyn kaga falcelisay dhalinyaradan u dhashay Somaliland islamarkaana u dabaaldegayay aqoonsiga maamulkaasi in lagu xirxiro gudaha dalka Jabuuti. xildhibaana ka tirsan Somaliland oo arrintan ka hadlay ayaana waxay sheegeen in Jabuuti ay qaaday tillaabo halis ah taasoo kala fogeynaysa Somaliland iyo Jabuuti haddii aysan raaligelin ka bixin islamarkaana xabsiyada aysan ka sii daynin dhalinyaradan dareenkooda muujinayay islamarkaana taageersanaa aqoonsiga Somaliland. waxayna sheegeen in Jabuuti arrinta ay ku howlan tahay iyo tillaabooyinka xilligan ay qaadayso ay khatar aad u xoogan ay gelin karto midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland iyo Jabuuti. dhanka kale wararka aynu helayno waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro uu yeeray taliska booliiska iyo sidoo kale militariga ee Gaxnuug islamarkaana uu kala hadlayo xaaladahan ka soo cusboonaaday Jabuuti dhalinyaradan la xirxiray iyo arrimaha magaalada Saylac. kulankan oo ah mid albaabada u xiran ayaana xoguhu waxay tilmaamayaan in si gaar ah looga hadlayo sidii ciidamo aad u tiro badan gaar ahaan ciidamada RRU-da loo geyn lahaa magaalada Saylac islamarkaana looga jawaabi lahaa tillaabada ay qaaday Jabuuti taasoo Ciro haatan uu doonayo inuu beegsado beesha Ciise ee ku sugan gudaha magaalada Saylac. dhankiisa ugaaska guud ee beesha Ciise ugaas Mustafa oo xogtan haya ayaana waxa uu haatan wadaa kulamo gaar ah islamarkaana uu kaga falcelinayo tillaabo lagu dhibaateynayo beesha Ciise oo ka timaada Somaliland maadaama xilligan xukuumadda uu hogaamiye Ciro ay si weyn u dhibsatay in Jabuuti ay diiday aqoonsiga Somaliland islamarkaana xilligan gudaha dalka Jabuuti ay ku beegsanayso dhalinyarada sida weyn u taageersan mowqifka gooni isu taaga ee Somaliland. ugaaska guud ee beesha Ciise ugaas Mustafa ayaana waxa uu dhankiisa wadaa kulamo la xiriira sidii loogu midoobi lahaa dagaalka xilligan ka socda beesha Ciise ay ka wado gudaha magaalada Saylac islamarkaana loo midayn lahaa awoodda beesha si looga hortago xilligan duulaan kaga yimaada beesha Gadabursi ama Somaliland ka oo lagu dhibaateynayo beesha Ciise ee ku sugan gudaha magaalada Saylac. ugaaska ayaana la soo sheegayaa in qorshihiisa uu yahay xilligan inuu gebi ahaanba la wareego ammaanka guud ee magaalada Saylac islamarkaana uu gacanta ku dhigo isagoo kaashanaya ciidamada dalka Jabuuti iyo qaybaha kala duwan ee beesha Ciise isaga kala yimid Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya. mowqifka diidmada aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa jira wadamo dhowr ah oo si weyn kaga soo horjeedo iyo ururo caalami ah oo gebi ahaanba diiday aqoonsiga Somaliland ay heshay islamarkaana ku tilmaamay mid sharci darro ah. xilli habeennimadii xalay qaramada midoobay dood culus ay ka dhacday halkaasi oo looga doodaya aqoonsiga Somaliland islamarkaana la sheegay in xilligan Somaliland aysan noqon karin dal madax bannaan marka loo fiiriyo baaxadda dhulka iyo shacabka islamarkaana halkaasi ay ka taagan yihiin muran dhuleed iyo bulshada oo halkaasi kala qobqobid iyo kala eexid halkaasi lagula kacayo taasoo la sheegay inaysan suurtagal ahayn in beel gaar ah ay noqoto dowlad haddii ay dhici karto taasina beelo badan ay noqon lahaayeen dowlada madax bannaan. dhanka kale haddaynu eegnana Somaliland ayaa waxay wadaa qorshe la xiriira sidii ciidamo dheeraad ah ay u geyn lahayd magaalada Booramo oo xilligan ay ka cabsi qabto inay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland iyadoo kol hore halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay oo aad u xoogan oo gilgilay magaaladaasi islamarkaana ay dhigayeen beesha Gadabursi kadib markii xukuumadda Ciro ay fasaxday bandhiga buugga xeer Ciise beesha Gadabursi ee ku sugan halkaasina ay si weyn uga soo horjeeday in halkaasi lagu qabto bandhiga buugga xeer Ciise taasoo ugu dambeyntii sababtay xukuumadda Ciro inuu ka laabto go'aankii uu qaatay islamarkaana uu ku fasaxay bandhiga buugga xeer Ciise.
dibadbaxyada ka dhaca magaalada Boorama ayaana suurtagal ah inay qalqalgeliyaan aqoonsiga ay Somaliland xilligan heshay isla markaana ay suurtagal noqoto in laga laabto aqoonsiga Somaliland isla markaana taa ay haatan si weyn kaga gaashaamanayso Somaliland isla markaana ay wado qorshe ay ciidamo dheeraad ah ku geynayso gudaha magaalada Boorama taasoo ujeedka ugu weyn uu yahay sidii lagu caburin lahaa shacabka halkaasi degan oo si weyn u taageersan midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed isla markaana ka soo horjeeda in xilligan aqoonsi ay hesho Somaliland waxayna ku tilmaameen aqoonsigaasi mid lagu dhibaateynayo shacabka Somaliland isla markaana aan dan u ahayn Somaliland oo muddo 30 sano ka badan raadinaysay aqoonsi ayaana aqoonsigan ay heshay si weyn ugu dabaaldegtay isla markaana sheegtay in ay diyaar u tahay inay sameyso wax walba oo suurtagal ka dhigi kara inay dalal kale ka heshay xilligan aqoonsi buuxa guud ahaan daawadayaal warkii aad caawa ka daawanaysay Kacaan Media anaga inta ilaa iyo dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay waxaan ka codsanayaa in channelkan aad ku soo biirto subscribe-na dhahdo si aad u hesho wararka degdega aynu halkan soo gelino